Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Soo dhawaada asxaabta kaleega markasta aad ka joogtaan walaalkeen Hamse Muhsin iyo sidoo kale walaalkeen Ibrahim iyo dhamaan asxaabta kaleega saaxiibka Hamse Muhsin waxa leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada. Sida wada ogsoon tihiin ilaa xalay waxaa social media ku jiray video ama documentary laga diyaariyay wadanka gudihiisa kaas oo uu ka diyaariyay kaas oo uu soo gudbiyay in cadaan oo soo booqday wadankeena wuxuuna ka gudbiyay run ahaantii fariin aad u xun iyo muuqaal waliba murugadiisa wata arrimaha noocan oo kale ah kama dhacan oo kaliya wadanka gudihiisa waxay ka dhacaan sidoo kale wadana inaga nala mid ah ama inaga ina ka sii daranba laakiin waxyaalahaas oo kale waxaa wax ka qaban kara dawladda dadka soo booqanaya wadanka iyo maxay tii dadka ka baxayaba in ay la xisaabtamaan ayaa waajib ama muhiim ah madaxda qaarkood waxaa muhiim ah in waxyaalaha soo kale ka hortagaan ama ay sameeyaan feejignaan dadka iska soo galaya wadanka gudihiisa kuwaas oo video iyo meelaha ugu xun wadanka ka booqdo aan ka gudbin wax wanaag ah wadanka gudihiisa soo kale run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay shacabkeena Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan sida quruxda badan ee maxay tii qayaha leh gacmaha isu qabsadeen ay ugu falceliyeen dokumentarigii uu ka diyaariyay ninkaas gaalka videoga aniga run ahaantii markii koow oo wajigiga ama isheyda ay ku dhacday waxa soo dhigay nin youtuber ah ama wiil dhalinyaro ah youtuber kaas oo ahaa kan si kaayan ku arkay community-giisa markaas waxa isku dayay marka videoga arkay aniga aad baan uga carooday waayo markaas aniga haddana wadanka gudihiisa ma joogo laakiin marka videoga la kulmay waxa niyadda ku soo dhacday qofkaasi inuu waxyaalo khald aad u ingeystay maadaama isagoo meesha ka yimaaday ahayd ruushka sidoo kale wadannada qaar way leeyihiin meelo xun xun iyo meelo wanaagsan maxaa sameeyay aniga waxa ugu waajibahay in wixii markaas la isku amrayo ahayd in dislike la saaro sidoo kalena report laga bixiyo labadiina waa qaatay ugu dambeyna wax ku faraxsanahay in natiijadii saxda ahay aynu helnay natiijadeena oo noqotay in videoga laga saaro YouTube-ka soo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in shacabku gacmaha iska qabsadaan muuqaalada muuqaalkii uu soo galiyay documentary-ga ahaana in dislike na saaraan soo kalena ay report ka diraan soo kale waxaa jiray muuqaalo kale oo soo galiyay ama wadamo kale oo documentary noocaas uu ka diyaariyay oo sidaas oo kale u qaabdaran oo maxay tahay u fool xun sidoo kale waxaad ka dareemi kartaa haddii aad eegto muuqaalada kale ee wadamada kale ka diyaariyay iyaguna waa nala mid waa keena laga saaray oo kale sidii waxyaabaha xun u soo bandhigay ayuu kuwa kalena u soo bandhigay laakiin hadduu soo bandhigay soomaalidu waxay noqotay kuwa kaliya oo videogooda sida rajada ah sida ugu wanaagsan sida ugu fanaagsan oga maxaal dhahay uga falceliya haddii ahayd robot ay ka direen haddii ay dislike ay sameeyaan arrintana ma ahan mid ilaa hadda dowladdu wax ka taraaday waayo tan hadda wax dowladdu u gudbi kara maaha maadaama shacabkeenu arrintan ay ka adkaanay taasna waxay ku cadaynaysaa shacabkeenna inay mararka qaar aynu muhiimad u leenahay wadankeena in waqti walba aynu inagu dagaalami karno wadanka in waqti walba aynagu difaacan karno wadankeena sidoo kale shacabkeenu waxay iska dhaadhiciyeen oo niyadda ku hayaan in uu yahay muuqaalka documentary-ga ee muuqaal xun balse ma ka warhayaan sidoo kale meelo badan oo waxyaabo noocan oo kale lasoo dhigo sida tusaale ahaan imika google-ko kale haddaad gasho aad ku qorto soomaaliya waxaa kuu soo baxaya muuqaalo ama sawiro run ahaantii aad ugu naxayso haddii aad sawiradaasi daba gasho ama aad eegto dadka soo dhigay ama maxay tahay cidda soo dhigtay sawirada ama muuqaaladaas waa dad cadaana ama ajaanib oo aan wadankeena ahayn
waa sax sida walaalkay noo sheegay Hamse Muhsin. Waxa jira yani hadda Google-ka booqatid waxyaalo khaldan aan ku arkaysid, taasna waa sidii noo sheegay ma ahan dad inagu in waxa saqornay, laakiin waa waxyaalo ay dadka cadaanka ama ajaanibta ah ay ku inoo diwaan geliyeen taasoo ay noo qoreen. Waxyaalaha wax laga yaabo hadii aad Soomaali ku qortid in wixii caadiga ah soo baxo, laakiin hadii aad Soomaaliya aad qorto English aan u qormaysa, waxa ku soo baxaya dad hub wata, dad islaynaya, dad dhiig qubaya, maamu maskiinada meel cidla ajiifta, adu waxyaalo khaldan ayaa ku soo baxaya. Laakiin waxaan jeen doonaa inaan shacabkana taas ka hortegi doono, aan u yeelan doono dulqaad, aan waxyaalahaas aan kaga saarno, maxaal dhahay Google-kan wadankeenana ugu sameyno wada fiican oo dadka soo booqanaya si markay u qoraan magaca ugu soo baxo meelo qurux badan iyo jawi aad u qurux badan. Run ahaantii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay sida quruxda badan ama awoodda le aynu gacmaha isu qabsanay muuqaalkii uu soo gudbiyay gaalkaana ama cadaanka, maxay tahay muuqaalkiina looga saaray ugu dambeynta YouTube-ka. Soo kale waxyaabaha kale jira ama Google ha noqoto ama YouTube ha noqoto, waxaa fiican in saas oo kale gacmaha isu qabsano si looga saaro kuwa kalena. Dhammaantiin baa aad iyo aad baa mahadsanidiin sida quruxda badan aad noo daawanayseen aniga saaxiibka Ibrahim Romeo, wixii tala iyo tusaalana aan idiin siinay. waxaan ka tegaynaa saasiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.